halkaas uu ilaahay muuminiinta dhigaya wanaagga loo tarayo iyo waxa la taarsado, halkaasuu rabbigeen dhigay in asagii wax la taray. Man dha aladii yuqridu llaha qardan xasanan wey falam tacudnii wey. Muslimiinta iyo ahlu khayrka, ninki meel xun dhigana waa inaad meel adag u istaagto. Anna meeshuu dhigay meel kadan inaad dhigto weeye. Hadda goor baan tusaale idiin soo qaaday qoratadii, baasha qoratada ahayd geel kacbaadis ama madax taagta allahaydee ee nabiyullaahi Ibraahim waagii dabka lagu tuuray ku afuuftay nabi Maxamed wuxuu yidhi meeshii lagu arko ha la dilo. Usha u horreeya ninku ku dila boqol xasanuu leeyahay bacda u horreysa. Annaga intaan ku khaldannay caruurta waagan ahayn bahalkaba tir la yidhaahdo oo madow oo sharasharaxa leh oon dhihi jir nabi Maxamed baa tukanaya wejiga ka qanintay baan ku jihaadi jiray waaga caruurta ahay kabatir ma garanaysaa orod badan oo madow wakaad kala goyso madaxeeda gooni ordi oo dabadeeda gooni ordi iyadoo kala go'an way qaniyo kulayd hadday ku qaniinto waxa la mida. Waxaan idhi nabi Maxamed bay qaniintay maqasho markaan la joognay baraar kabatir baan raadin jiray maanta dhan ku jihaadi jiray baashana ka dar. Nabigu wuxuu yidhi meesha lagu arko wasaqo salaada dhexdeeda lagu dula ha la raasuda ajir ulbu ushay ka horeysaa ka ajir badan talabaad baa ka ajir tasaddexaad baa kasii ajir yar dhacd oo rasninku la hela awshis waa confirm wey limaada. Waxaa la tusayaa axad walba muslimiinta iyo ambiyada meesha u istaago waa in loo istaago wey la tuso hiilo. Xayawaan baa muslimiinta ka heliyey baa waxaa la rabaa in laga heliyo ilaa qiyaamah saac. Ilaahay addoommadiisa muslimiinta halkaasay u joogaa ninku ku xadgudbana isagaa garanaya meeshuu aakhiray aadahay. Ya ibna aadam istadcamtuka falam tutcimni. Ibna aadanow raashin isii baan ku odhi oo gaajo iga haqabtir markaasaad iquudin weyday. Qaala yaa rabbi kayfa utcimuka kayfa utcimuka waatcimuka wa anta rabu lcaalamiin. Si allow kuu quudanaya adaaba quudka bixiya oo irsaaqada bixiya oo boqor maaliga oo aadama ka deeqtooma laghaniyun cala caalamiin. Nabi allah waa sidee addoonku waa yaab. Qaala wuxuu ihi ilaahay amaa calimta annahu istadcamaka cabdii fulaan. Ma waadan ogeyn addoonkaygii hebel ha oo baahan maana afku wax iigu qaba inuu ku yidhi qada iga bixi quraac iga bixi gaajan dhacsaala waa iga caddahay indhihi baa in madoobaanay inuu ku yidhi. Falam tutcima aadan quudinin. Ama calimta ma waadan ogeyn annaka low acamtu haddaad wax siin lahayd oo quudin lahayd la wajadta dalika cindii arinka ajirkiisa agtaydaad ka heli lahayd agtayda cid kale maadan ka hesheen. Markaad addoonkaygu quudin weyday anna imaada quudiseen wey. Soomaalidu way yaqaanaan waxaa lahay ninki magacaada sheegta hee maqasha loo jiraa bay dhan maqasha wax kale iska badaaba magacaada u sheegtay geela iska daa maqasha u raac. Ilaahay wuxuu leeyahay addoonka aniga ay sheegteen jeclahay waxaa tarto anaa u diyaar anaad iga helayd. Laakiin addoonkan rabi haddaad xumaysay annabaad xumayn lahayd wey haa ma jiraan. Ya ibna aadam bina aadanow istasqaytuka falam tasqinii. Biyo i waraayo baan quudhi markaasaad biyihi ii diiday baad iyo biyo ii diiday. Qaala yaa rabbi kayfa asqiika wa anta rabu lcaalamiin. Allow seen kugu waraabin adaaba rab roob iyo biyo iyo baad baa adaa keena oon iyo gaajona waa naqaa'is iyo marad weeye allana waa ka hufan yahay. Qaala wuxuu yihi ilaahay subxaanahu wa tacaala istasqaaka cabdii fulaan addoonkaygii hebel ah ooman baa biyo isii ku yidhi i waraabi falam tasqihi yaada madan waraabinin. Hawshaan ree miyiga u daran tahay ree miyi wax kale ka badbaadaanba nin ooman inay waraabin waa inay ku naargalaan baan ka yaabi. In yaroo biyo ku bakaylahayaa ee meelaha ku qarsan oo haamaha ku qarsan biyo ma ayno bareeraha hore oonbu meel loogu dhacahaya dhaguhu beelahaya halis wey remiyuhu masaladan inaysan raashin kuu diidan baa laga yaaba ay ku sooraan. Laakiin biyo ka adhiga la jooga buraashada kuu diidi ogejira xoog dhilka ugu wata kaa qarsadi imtixaan wey biyo way ku aafaysan yihiin.
أما إنك أذوق لو سقيت وضون كاس أو من هذا ورام الله لو وجدت ذلك عندي أقتيدت كه اللي في ثواب كيسي أجر كيسي لكن ما دام أظن إلهي إن توكل ورابع به أديدي أنا أظن إيدي شكا سوقادوي فعن مانتك إلا الله هوي وهو العلوس حساب بصعود يوم القيامة ويهضم مع الولي زوجها هي أولا مركا إسكا إلالي أضمها إلهي وي هلا قوضيو هلا بوقضو هلا ورابيو لبك مسلمين تهلقا ورقبو لفتو تهلون قلادو إلهي سيدا سوين المحل شايدك وإنت وحن لقوب بالله بمرك تي أمهم سنيد وان حنوصي ماذا إبوقنن وهذا بيت القصيد محل الشاهد هو الكاس حديثك هو كاس الإمام رواه مسلم وعن ابي موسى رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عود المريض كبك بوقضة سلامة بريدية وأطعم الجائع باهنهنا قوت سوراجين قصية وفك العاني ننك لقفالي أصيرك حرق كترنا سيد داية فك سيد داية وكشقية سيد دينتيسي العاني محبوسك ننك حيران محابيستا هذا قربة نقال طف بكين محابيس بها كبعو ده لابيه الطبانكم الطبانكم بها قارات سندها قاركم شايلكم رمبا بوحا كبو ورقبتان دنك مالذي وواجب فرض عين إن لسيد داية المسلمين تنينك سوكري كرا لقا قيب قاتو مالك وحيري حولها المسلمين توا واجب إن لنتي الأرورية مسلم كستو ظلم كحيان لسود داي ويوليبا قالها يسطو اسكدا ويوكال الدرين يقوبا قليل هدي سود داي وايان محالة سين مالك وحولها حيو اللغة قادي هدي ديدان والوج هذا وإيغا الوج هذا هو ديدا حولها حرية وأصل في البشرية تذكر محيدة شان يقول حرة أدون مرة شو أسل كيس هؤلاء دي بيكي ما أدون ما دي روح والبو حود أشا سقو حرة شيء حرية دكا قالنا وحاقو در ما كتجلي حبس كشو عاو هذه المسألة كما بيحكرتين حبس قول من مجره مقاط بقول سلاة تكتو طمن جزء قرآن خلده حدي ألباك مريا كافرة وحكدرا جيد هستي وحول بقوها يسفردي وامتحان هذا مو من حريض الله قال وحكدرا مجر بركه وشازي وفك العاني هي الأسير محل شاهدكم وعود المريض بأكس الإمامكم